kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena nadaarashow daawadayaal barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka soconaya haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo gebi ahaantoodba waxay noqon doonaan dagaalada ka socda waddanka Ukraine oo sii xoogaysanaya oo aanu si weyn idinkugu faahfaahin doono halka hadda la kala marayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo u sheegay generaaladiisa hogaaminaya dagaalka in dagaalka ay sii wadaan maadaama guura ay ka gaareen gobolladii bariga oo ay gacanta ku dhigeen iminka waxa uu amar ku siiyey in ciidanku ay sii socdaan oo ay gudaha u sii galaan Ukraine iyo Ukraine oo difaac aad u xoogan xiratay isla markaana weydiisatay saaxiibadeeda caalamka inay gargaar military la soo gaaraan maadaama Ruushku ay ka go'an tahay inuu gudaha u soo galo waddankaasi Ukraine haddaba tafaasiisha barnaamijka kulligiis waxaynu ku eegaynaa haddaba dagaaladaasi halka la kala marayo iyo sida ay u kala joogaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine waa mar kale iyo barnaamijkeena nadaarashow anigoo nadaara ayaa barnaamijka alaaba idinla socodsiiya waxaa idinka codsanaynaa barnaamijkeena cidda uu ku cusub yahay bejka nadaarashow inay follow garayso like saarto kadibna ay noo sheer garayso dadka naga daawanaya YouTube-kana waxaynu ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan kadibna ay barnaamijka noo sheer gareeyaan waa tahay daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrimo muhiima oo ku saabsan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu la kulmay markii loo dabaaldegay gobolladii Luhansk iyo Donetsk oo bariga waddankaasi oo ciidamada Ruushku ay kala wareegeen ciidanka Ukraine dagaalo aad u culusna ay halkaa ka dhaceen ayaa waxa la weydiiyay in dagaalka halka lagu joojinayo iyo in kale madaxweyne Putin ayaa warbaahinta waddankaasi waxay ka soo xigtay in uu sheegay in loo baahan yahay guutooyinka dagaalka ku qabsaday magaaladii ugu dambeysay ee Lysychansk iyo magaalooyinkii hore ee bariga waddankaas in ay nastaan iyadoo guutooyin cusubna uu sheegay in amar lagu siiyo inay dagaalka horay u sii wadaan oo ay gudaha u sii galaan haddaba arrimaha dagaalada waa u soo noqon doonaa wararka ugu dambeeya ee Ukraine waxa warar xiiso leh ay ka imanayaan waddankaasi iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka uu qabtay shir jaraa'id isagoo kaga hadlay arrin xiiso leh Sergey Lavrov waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa uu wariyaasha isugu yeeray shir jaraa'id markii ay ka soo qayb galeen wuxuu yiri waxaan cambaareynaynaa telefoonkii ay ku wada hadleen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Faransiiska Macron Emmanuel Macron wixii ay ku wada hadleen warbaahinta loo dusiyey kadibna ay soo daabacday oo ay sheegtay jariidada ee idaacadda la yiraahdo France 2 waxa uu sheegay arrintaasi meel ay kaga qoran tahay diblomaasiyadda ma jirto kulankana wuxuu ahaa kulan gaara oo madaxweynaha Faransiisku uu codsaday inuu madaxweyne Putin la hadlo si dagaalada iyo buuqan iyo dhibaatadan iyo cabsida dagaalada iyo nukliyeerka loo yareeyo xalna la raadiyo arrintaas ayuu ka aqbalay madaxweyne Putin kadibna wuxuu sheegay in mukaalamadiisa ama telefoonkiisii la duubay wixii ay ku wada hadleenna qaybo ka mid ah idaacaddu ay sii deysay marka taa wuxuu muujinaysay inuu aad uga carooday falka ay ku kaceen qolada la shaqeysa madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo lafsad ahaantiiba haddii uu ku lug leeyahay arrinta
inkastoo uu sheegay in waxa ay ka wada hadlayeen ay ahayd wax normal ah oo ku saabsan sida dagaalka Ukraine loo qaboojin karo iyo sida la yeeli karo. Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu dib ugu soo noqonaynaa dagaalada iyo halka ay marayaan. Madaxweynaha Ruushka markii uu amarka ku bixiyey in dagaalku uu sii socdo jihada iminka dagaalka uu ka bilowday saacadihii ugu dambeeyey ee bariga looga gudbayo oo loo gudbayo koonfurta ayaa waxay tahay magaalada ay Ruushku haystaan ee la yiraahdo Kherson, oo ay rabaan inay uga tallaabaan magaalada la yiraahdo Mykolaiv. Mykolaiv waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo midowgii Soofiyeeti waagii uu jiray ay ku yaaleen saddex warshadood oo waaweyn oo maraakiibta iyo doomaha sameeya oo caan ah. Sidoo kale ilaa hadda warshadahaasi way shaqeeyaan. Magaalada Mykolaiv waxay leedahay dekad, waxay ka mid tahay goobaha qamadiga iyo raashinka laga dhoofiyo oo hodan ayay tahay. Webiyo ayaa iyada dhan dhinacyada ka mara. Waa magaalo aad u qurux badan oo hodan ah. Marka Putin wuxuu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo magaalada la yiraahdo Mykolaiv si marka ay u quustaan qolyaha uu sheegay inay la shaqeeyaan dowladda uu ku tilmaamay inay tahay naasiyiin ama qolooyinkii hore ee Jarmalka loogu magac daray. Haddaba aan aragno sawirro laga sameeyey sida hadda ay xaalku yahay. Sidaad arkaysaan, Ruushka mar walba uu asagu doonayo inuu magaalo weeraro, sida hadda dagaaladii ugu dambeeyey waxa aad u yaraaday khasaaraha ciidamadiisa soo gaaraya, waxaana uu sameynayay magaalada ayuu duqaynayay oo madaafiic kala daalayay cirka iyo dhulka iyo badda. Kadib waxay bilaabayeen markii magaaladu ay aada u baaba'do dadku leedaan ciidamada Ukraine inay magaalada isaga cararaan. Sidaa daraaddeed waxa ay arrintani u sahashay inay magaalooyin dhowr ah ay maalmihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey Ruushku ay soo qabsadaan, waxaana la sheegay iminka inuu ku bilaabeen magaalada Mykolaiv duqayn dhinaca cirka iyo dhulka ah oo magaalada dhan ay wada holcayso oo meel walba ay madaafiic ku garaacayaan. Waa tahay magaalada marka sida idiin muuqata iminka khariidada la sameeyey, magaalada Kherson waxaa ka soo soconaya ciidamada Ruushka oo iyagu markaa dabaabaadkoodii iyo hubkoodii wata iyo madaafiicdii soo garaacaya. Laakiin waxaa leeyahay magaalada Mykolaiv waxaa difaacaya ciidamo xoog leh oo Ukraine ah oo hub culus wata, iyaguna madaafiicda ay tuuraan la leeyahay waxay ku dhacaysaa magaalada ay Ruushka haystaan ee la yiraahdo Kherson. Halkaana waxaa leeyahay iskacaabin xoog leh ayaa ka socota, inkastoo Ruushka uu gantaalo ku garaacayo magaalada uu doonayo inuu qabsado ee la yiraahdo Mykolaiv. Waa tahay dhanka kale marka aad eegto dhanka kale dhulka sida ayay tahay, laakiin badda waa lagu kala adkaaday. Bal aan aragno dhinaca badda, magaalada waxaa magaalada iyana qabsaday badda dekedda haysta oo maraakiib ku jaray oo badda Mykolaiv jooga maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo la leeyahay qaarkood way soo dhowaadeen oo si dekeddu aanay marnaba u shaqeynin oo magaalada u go'doonsanaato. Haddaba maamulaha magaalada Mykolaiv ama ninka madaxda ka magaalada Mykolaiv ee dowladda Ukraine u qaabilsan ayaa isaguna waxa uu sheegay in wacad ku maray in magaaladoodu ay difaaci doonaan ayna saacidi doonaan, sida uu sheegay, webiyada iyo dhulkan biyaha ah oo aanay marnaba u ogolaan doonin Ruushku inay magaaladooda qabsadaan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ciidamada waddanka Ukraine waxa ay wadaan wadooyinka soo gala magaaladaasi in ay ku beeraan miinooyin fara badan, si markaa magaalada oo ay u arkaan inay tahay mid istaraatiiji ah aan loogu ogolaanin in uu markaasi ciidamada Ruushka ay qabsadaan. Ciidamada Ruushkana waxaa leeyahay magaalada waxay ka duqaynayaan cirka iyo dhulka iyo badda intaba,
waxay doonayaan 7 ilaa 2 intay doonto qaadato markii magaalada ay suxun u duqeyaan oo ay la dhacaan madaafiicda oo magaalada dhan ay burburto sida magaalooyinkii hore in marka ciidamada ay isaga cararaan Ukraine kadibna ay iyagu galaan. Haddaba si kastoo ay arintu tahay iminka waxaa soo baxday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in dagaalku uu sii socdo oo muxuu ahaa ay gudaha u sii galaan khidada iminka uu ku socdo ee ah in marka hore magaaladu intaysan askar uga dhiman Ruushka la duqeeyo magaalada oo hub lala dhuco, madaafiic lala dhuco, diyaarada lagu duqeeyo, bambooyin lagu rido iyadoo aan loo arxamayn dadka jooga iyo guryaha oo ciddii ka carreysa ay ka carreyso, ciddii kale ay ku dhimanayso. Markii magaaladu ay baaba'do sida magaalooyinkii hadda uu soo qabsaday oo kale, in markaa askartiisu ay tagayso ay qabsanayaan oo sida ayaa iminka qorshihiisu yahay intay doonto ku qaadato ilaa ciidamada Ukraine ay ka baxaan magaalada oo ay cararaan inaanay ciidanka Ruushku gelin, laakiin ay sameeyaan inay ku sikadaan cabsiis waxyaabahaas inay sameeyaan. Haddaba Ukrainiyiintu marka waxay leeyihiin waxaanu u baahannahay saaxiibadeen caalamka weydiisanaynaa madaafiicdan iyo hubkan nalo ku garaacayo wax u dhigma oo aan annaguna ku garaacno magaalooyinka ay ciidanka Ukraine Ruushku joogaan si aan iskaga caabino. Sidoo kale gantaalaha marka la soo rido madaafiic kale oo ka hortagto waa inaan helnaa, laakiin taasi imika waxay u muuqataa inay tahay mid gaabisa. Inkastoo Mareykanku ay leeyihiin waxaanu siinay madaafiic muhiim ah oo ay iskaga celin karaan Ruushka, laakiin aan ahayn kuwa Ruushku uu isticmaalayo kuwa u dhigma marnaba. Ruushku wuxuu isticmaalayaa gantaal kasta uu haysto iyo hub kasta, waxaana iminka ay noqotay Ukraine meel si cadowtinimo ah Ruushka uu u baabi'inayo, iyadoo Ukrainiyiintuna ay inta tabartooda iska difaacayaan. Inkastoo dowladaha saaxiibadooda ay leeyihiin aad bay nooga gaabinayaan. Haddaba barnaamijkeena oo guud ahaantii aynu ku soo qaadanay arrimo ku saabsan halka ay marayaan dagaalada iyo meesha la kala joogo waddanka Ukraine, waxa aanu diiradda u saaraynana waxay tahay halkaas waa meesha laga baqayo adduunka oo dhanna uu isha ku hayo in dagaalka saddexaad uu ka bilowdo. Mar haddii meesha ay NATO iyo isku dhacaan iyo Ruushkana, khatarta waxay saameyn doontaa dunida oo dhan. Ilaahay ha naga bixiyo. Barnaamijkii waa nagaynta, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa barnaamijyada inaad noo sheer garaysaan si asxaabteenna iyo dadka kale ee ay u baahan barnaamijyadan oo kale inay iyaguna ka faa'iidaystaan oo ay u helaan. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay.